دجالمان تاسنا وحا هور سيدايا مدحوينها جمهورية دا صومالي او طلاد الله عرارايا او تيندادا كا عرارايا او اميسان دب دم بإنان لو دوران دونين إساق إيه كوح ديسي ماركا واري ميسي دا وراكا معني إلا إيه مدن بينا أيوة مدحوينها جمهورية دا فدرالك صوماليات باشا عالمكا فردقاس وحيكا كلاحر لين معني حقوق دا صحفيين تا إيه صحافة دا وحي كود هين وحي ندريمينا عبورين فرابدان أو صحافة دا دل كانوا ودل ديمقراطي ودل فدرال ضدك إن أي فكرة دو سوق قد بيان ومعني وحي جراء أنشح يضو الله إلالنا لكن إن معني ضدك حرية القولك freedom of speech إن أي سمين كران أيان حسن وقباهن وحنا كادريمينا إن تاسي مقدشو أنا يكجرين حرية القولك آد أفكا قبطي فرماجة مركو جوغي مدحويني هرئي صوماليا إن ضدكو إهاد لكرين مدهرادي كرين عبشادو دو أي صوبان ديجي كرين لكن هادا ضدكو إنان أي هاد لكرين أيانو أرقنا سيداس أيا لغويري حرية القول كان واكا فردنا ضدك إن أي معني صحفيين أي ورسو تبين كران حسن شيخ محمود باشا عالم كنتا سيكا لهاد لين صدح تضباط أيونا ماركي سي إساقنا قب صدي حدية أن أقود ابنو وحان إذن لو داقنا مدحوينا صوماليا إن أوغاندا إيا كانيا وصفرا إيا كهرنا أورك الشباب إنو لكل مدونو أما هكو لكل مو بؤالي أما هكو لكل مو عيلبور فيروس كتاك تاكا لا يقو صفري عريمان مركان تابتي هادا وين أجيدا أما ماركي سمعنيه يعني ميل كلا هكو لكل مو ميل أن إنو كلا كل مدونو قوان إيو وضا قادان دونان بالسي هورتا وركي دي مصابحي حسن شيخ محمود إن أوكي آديو لكن علات فرسما أي جرتو أو باقضي لقال الدري يوحاسي هادا هني هني مليين حسن شيخ محمود واحد كأيج دونتان يوغاندا أو أرماها أدمس فش فشل ككلو وكل هذا الدونه يمار كيس معنيه يوغاندا أو كبقايو أنت مساري ده أنا إيمانين واي يوري مسفني مساري ده ما أقولا إن أي سقو بصاحران أما أي شر قولان ما دام التانجيد يوغاندا إسك أي ورديان توكسي يمار كيس كينيا أو حسن شيخ محمود ودونيو إن مار كيس معنيه ماشاس يدا ده أريمه جدا إيو دجال الذي وكلاسوا هذلا جوان كي وجودن بيجي الشباب ولاسوا قاطي ماشى سيوجي جسد حاد لقوسوا أفجروا سفارة إسرائيل نقولونتو مركز سكستايا هتبع مدحوينها صوماليا يوغاندا إيه كينيا أيات كذا يدونتان أما سورة ده صوبان دجانو أما يصوبان دجين لكن هذا ورك عن هينو حوي ما أنت إنه أرورتي لوفيا هيد لكن معنيه وباخذ بس لكن يجو حيليهين مدحوينها وحو سفر كيس دب وجود عاي أريمه دقال الدرادين ما الديارة حمر كبحيسا إلا كي يوغاندا آدا ميا حسن شيخ محمود قال الآن معني ودب أقول عايا وميا وحاوي كل مضي معني أرنت أن دين شيء الشباب يسقوا إن يقوان وضقاتان قوان كاسي إلا ووجه اللبات مركا أي مال مال وضع نكتان مركا سكدب أيو أفجاريد كي يؤتقي دونايا مركا كاس أمبو كم مشغول سنة هاي دب ودع دوي مادين هران كوكو شاكي سيداسو دب أقول لحي دونا حسن شيخ محمود قضب كاسي وحانو ملايين ياسفي عن والو فهمي مدحوينا جمهورية دا فدرالك صوماليات سعادي اقدم بي وحو امر كلي بي ان دقال دق دق الله فرو دقال لدا سينا لغا فرو قبل لدا هدا انكو شيقا ايو قبل كاللو يقانو شبه لدا هوسي قبل كاللو يقانو قدو قبل كاللو يقانو شبه لدا بحي يا قبل كاللو يقانو سناك انيك سناك وحق لي موغي ايوه تلاح او كترسن قبل كسول كو لبو سدح افرطا شمتاس قبل هل ددجيو يري انك استو معنيه ميلاها الدقالة دا لغا فرايو ماركيس سند كان دبيا قديسو ايهين باري مدوك ماركيس معنيه ايه قبل لدان كلي ماركا لكن قدو كو قبل كشبه لده هوسي قبل كشبه لده بحي قبل كسناك ايه تلاح او كترسن سول تلاح وحو انيقا تلاح وحو كره موغي حسن شيخ محمود تلاح نبدا بلو جوغاي علاداهم بربر كان ما بكو بدني هلا فرو يري مركز سكستو يا هاتبا امر كاسي هو ديوي دقدقاقنا حدو السعودان ناو انكو لهاد الله حد انكو لهاد الله دقدقاقيا جرة دقال لذا لفرا ينوا دقال لك قبيلات كاستقال هاي يقود اهان سند كان انت كدما مركز كدب ان بنتلاند هرشبال ميلان ميلان او كسماية إيه بيدبو ومانتا عدو تقانان جوبلان إيه كوفر قلبات إن ماركي سيد دقال لغو فرو دقال لغ قبيل إن لغو فرو
حسن شيخ محمود وحير التان بدأ وان آذينا سيدة صاحبة دي سوء الشاقي لكن تان بدأ مر كان آذينا وما آذينا دور شدد بان أغادا تان بدأ وحانو آذينا كليئة دبقوا هشيسين لبدا كن يشان إلا بعطنك دبقى يقضي ده تان بدأ وحانو آذينا دبقوا هشيسين مر هدي بنت لان يقلمدو يهرشابي اللي ماي قلبودو قلبودو قد دوابا معاني حقو الرعي يساق مر هدي بنت لان يهير شابي اللي يو معاني ماي لان وهذا اللي بقى قبل وجب لان يكوفر قلبات ماي لان على سكودها معاني حسن شيخ محمود يعني ان دقال الله فرو دقال الله قبيل هدو دي مركة ان ماركة يسا معانيه تان دادا اللي سوقي مادو او اللي يرادو بيلها ايان دبوشيسين وصمينينا حد يكو نسمها ما مولادان والوغو نقونايا تان داد اللي ادا ايبا حسن وحو الربا ان لقدقو ما اركيس دبوشيسين صومالي دا اللوغة بانايو دبنا اللوغو ديسايو دولة قوبالا ديادا حسن شيخ محمود وحو يري حد انقلاها دلايو ما مولادا سيقعانتان كو هيا سيدا او يريوان لكن وحا ايدمان ما اركيس معاني هالمر امر كاينان بحيو وهل مر معني قعنت أن سو كسو وضد دجال لكن أنت كور رئيسة هذا وانسيج العينينا مر كسنة كان أنت كدما دجال الله فربنا أيه سجيسان بنتلاند هيرشابيل يهل كلو يقانو مايلان أليح جبل إسقاح لكن دجال الله سوى وين بشان أنت كدما سنة كان أنت كدما ماهن سنة كان أنت كدما وجبل الله صورنا لكن بشان أنت كدما أكتوبر هذا وحي مر رئيسة سجالي طبعا هذا أنا خلدناين وإن دجال الله أي كدا عن جدو وليب القبائلات وإن دقال أي كدع عن شبه لده هوسي وإن دقال أي كدع عن هل كاللو يقين هير شبه لي وإن دقال أي كدع عن معني السناك ما اللي يرادو قبل كالسناك إيوه تلاح أو كتر سنصول سيداسي أيو أمر كبحيي بدحويناه جمهورية الصومالية العقي إلهي شلن كيسين الدقال قبيل بو كبحينا يا وجددي سنة وحاوية ماركي سيتان رضا هدي اللي سقو إمانا يو dibuushiisiin iyo maamulada oo dib aan u dhisna oo dib aan ugu noqono madaxweyne xasan sheekh maxmuud gobolka shabeelada hoose dagaaladooda wuxuu u xilsaaray nimay dhahan general abdullah abdullah soo raadiya haduu jiro ninkaas oo u dhashay beesha dir ama direed ayuu masuul uga dhigay abdullah abdullah ciduu yaa soo raadiya waa dir haduu jiro iyo haduu san jirina soo raadiya sidoo kale damal jadiid uu ka tirsay ee dagaalada شير شبل وحو أحيل صار الله بأجاسمه أجاسمه اللي يرادو أجاسمه بشير أحمد معلن ولو يقانو فرماجة مريحان نكي أيان دو يدها يي ماركيس رحوين أما ديقل أو مرفلة ووعلو إتوبيان بيدابا أو كردال دالي دها يي أو أجاسمه هد كد يعني قاديد كد يد كدها فدرالك صوماليات ينما يدهان كورنيل قالد ومعني أقابل سن lacagta propaganda lagu bixiyo iyo isku dirka qabiilaadka u qabilsan isla markaana warbixinta shabeelada hoose kaliye laga dhageysto oo u dhashay labadooda abgaal ragaasi ayuu u xilsaaray halka loo yaqaano hirshabeelle macnaheedu qof iska jooga ayaa la dili reer hebel baa ku dilay hebel sidaasi ayaa qabiilaadka madax la isugu gelinaya gobolka loo yaqaano gedo dagaalkaasi waxa masuul uu uga dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed in beelaha isku laayaan nim ay dhahan soo raadiyay inuu jiro Cabdirashiid Janan oo isagu u dhashay beesha Mareexan isla markaana Axmed Madobe wasiir u ahaan jiray farmaajo markuu joogayna soo weeraray macnaheedu xuduuda buula xawo isaga oo wata maleeshiyaad dhanka Kenya uu ka soo galiyay balse laakiin ciidamadii gorgor iyo haramacab ay wacdaro dhigeen wadaniyaduna ay markaas sareysay oo markaas boqolaal maleeshiyaad ah laga soo qabtay marka Cabdirashiid Janan nim ay dhahan ayaa uga wakiil ah dagaalka gedo hadda macnaheedu uu xilsaaray Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisu way guurguurayaan waa nin qorshayaal badan qorshaan uu dajin kuwa kale uu ka agdhigi kuwa kale uu ka agfuri sidaas uu u shaqeystaa marka gedo Cabdirashiid Janan kismaayna gogol nabadeed ah taala in la heshiisiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weey dadbu uu wakiishay dagaalada qabiilaadka sidoo kale ma arkayse shabeelada hoose daraad abshiro uu xilsaaray hadda markii la fahmay wuxuu u dhiibay markaysay Cabdalla Cabdalla hamujada intana waxa weeye Colonel Qalid iyo Farmaajo Mareexan
labadaas inuu u xul saaray marka ab gaalo ogaada iyo xawaad low iyo shiid low wixii la idin ka dilo wixii la is dilo guriyo la gubo baawur la gubo nimankaasi iyo xasan sheed maxamuud ayaa idin ka shaqeystay ogaada hadhowdii macnahe macna daraha isku dilina dhiiga daadanina waa la isku keen diraya dagaal iskiina maan ab gaalo gudahiini gaal jecel oo gudahiini xawaad low gudahiini laf kasta lafta kale in lagu taagaal raba la dhalatay ay isbaabiciyaan shabeellada hoose la kadaalika sool ee talaax meesha la yidhaahdo meeshaasi dilal baa ka dhici doona fawdooyin baa dhacaya badhan bay hadda ka bilaabatay sanaag inay ka tirsan tahay baan u malaynayaa waa sida xasan sheekh maxamuud sacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi ani mararka qaar xasan sheekh maxamuud waxaan u malayaa nin waalan inuu yahay ma fayow yahay ma waalan yahay shaki ayaa iga jira xasan wuxuu yidhi waxaan soo xirayaa muuse biixi سعيد عبد الله الدني إيه لفت جرين أيان صوحي رايا يقول ما شاء الله جوج حمران كنا صوحي رايا ساسويري هو حلو يدي مدح وين الضف كان حمر مجوجاني سيدكو صوحي ريسا وحو يركو حمر جوجا حرق عن حرايو يا كو حمر جوجا حرق عن حرايو maanta waxa iga sahlan buu yiri inaan muuse biixi iyo lafta gareen iyo saciid deni iyagoo meeshooda joog inaan soo xiro xamar aan keeno meediyana aan soo taago ayaa iga fudud u yiri kuwa xamar jooga xarigooda kuwaasa ii sahlan sabab wuxuu yiri quwadaha ay isku hadlaynayaan dowladdeeday kusoo biireen iyagoo meesha jooga la iga soo qabanaa dhab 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 xasan sheekh maxamuud sidaasuu ku faantamay sacadihii ugu dambeeyey marka marka aan leeyahay maarkayse macnihi mission ayaa jira madaxda maarkayse nin walba gurigiisa in lagu soo afjaro calooshood u shaqaystayaal iyo maarkayse macnihi tactic casri ah taxadara intaas waa fahamtay baan u malaynayaa madaxweynaha soomaaliya sir baan ku siinayaa 5.2 bilyan oo dollar ayuu feermaystay uu ka soo qaadanayaa saddex waddan waana kuu sheegayaa saddexdaasi waddan waa Iran waa Shiinaha iyo dalka loo yaqaano Qatar shidaalka ayuu gatay iyo uraniumta wixii oo dhan uu wareejiyey 5.2 bilyan macnihii maalgelin ah ayuu feermeeyey taasuu isku hadlaynayaa marka uu leeyahay balaayiin baa la gelinayaa kaysanay mashaariicda eerboor qasri dhanaane jasiira balaayiintaasi de balaayiin cali gaaf uu shaqeeyey ma ahan balaayiin saare indha yar shidaal ay gaday liter liter ma ahan waxaasuu isku hadlaynayaa hadhowdii marka dalka soomaaliya inuu xoogaas ku qabsado qofii cod been ah inuu ku qabsado doonaya xasan sheekh maxamuud haddii talada ay samaato marka hadday talada samaato oo caadi xaaladda ay ku soo noqotana oo macnay bahasha hawsha la hirgeliyo waxa weeye Turki iyo Qatar ayaa mashruucyadaasi la wareegaya inta ka horreysana waxa weeye shaqada waxaa qabanaya Masar iyo Eritrea shaqada macnay ooda iyaga cagafta ah ciidamada qarxinta dilalka almost sidii Suudaan oo kale 10,000 oo miinooyin ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo rarayaa hadda miinooyinka baaragtay Suudaan qarxiyada la geeyay oo kale miinooyinka oo baabuurta leh guryaha lagu qarxiyo maarkasi dhajis kale macnihii maqaayadaha miinooyin yaryar kuwa waaweyn antitangi 10,000 oo miinooyin ah shixnado oo miinooyin ah Soomaaliya loo soo raraya xitaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iska tago ama uu dhinto dalka Soomaaliya 10 sano miinaa dadka dhamaynaysa shixnado miinooyin ah marka horta Xasan sidaasuu ku faantamay waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo Hargeysa Hargeysa waa lagu jiraa halo Hargeysa halalalalalala Hargeysa waa lagu jiraa waa lagu maqan yahay aad baa lagu maqan yahay gobollada oo dhan baa lagu maqan yahay laakiin Hargeysa adduun dhan 32 milyan oo dollarka Mareykanka ayay villa Soomaaliya ka dejisay Hargeysa haddaad ogtihiin haddii kale xasan sheekh maxamuud 32 milyan oo dollar ayuu ka dejiyey Hargeysa
sababtu waa maxay 32 milyan waxaa loogu talagalay in lagu taageero ciro lacagtaas ciro ayaa loo dhiibay nimay dhahan oo macnaheedu musharaxa musharaxiinta Soomaaliland kamid ah oo xisbiga wadaniga maxaa loogu dhiibay waxaa loogu dhiibay in uu ku soo baxo kursiga markaysa Hargeysa Soomaaliland talada inuu ciro qabto haddii uu taladaasi ku guul dareysto doorashadana in ciro uu afgambi ku qabsado Soomaaliland sidaas lacagtaasi loo diray heshiiskaas aan dhacay danta laga leeyay ciro maxay tahay Soomaaliland gooni ma u geysaa horta aqoonsi muusana uu og yahay cirana uu og yahay siyaaskaahina uu og yahay taas la isku ma hayo laakiin waxa la isku hayaa waxay tahay sidaad ogtahay Abi Ahmed Israa'il waa isku dhinacya inaa ogaatid waay dilla Soomaaliya iyaduna macnaheedu waxay doonaysaa Ethiopia iyadu waxay rabtaa Israa'il markay saldhig ka dhigato meeshaas casharku adag yahay Israa'il markay saylac iyo berbereey dhulkan Soomaaliland saldhig ay ka dhigato iyadu Baabul Mandab rabtaa Houthiinta ay rabto inay kala dagaasho meesha Ethiopia iyaduna waxay rabtaa Israa'il inay ku soo daba gambato sidaasi macnaheedu badda ay ku gasho biyo ay ku cabto sidaas ay doonaysaa Hassan Sheikh Maxamuud markay Israa'ilna uu la socdaa oo waa kan hadda markaysa u dhumanayo balse laakiin wuxuu u qararaya Hassan oo xiro u taageeraya Muuse bixiso Abi Ahmed toos heshiis ulama gelinaha Muuse hadii meesha uu ka baxaa ciro hadaa qabsatid heshiiskaasi aniga ay hoos keen hadda ma fahmaysa yani Israa'il meesha inay degto looma diidana Itoobiyana inay Israa'il ku daba gambato looma diidana laakiin meesha Muuse bixi uu kala heshiinayo ma arkayse Abi Ahmed iyo Muuse iyo Israa'il maanta isku dhinacay yihiin Muuse meesha ka baxo hadda ma fahmaysa heshiiska uu bixinayo Muuse oo macni Israa'il iyo Abi oo isku daaban Itoobiya isku daaban meesha ay degayaan aniga macni qalinka aan lahaado aniga allay hoos keeno Hassan intaas uu dagaalamaya marka intaas uu taageeraya cirro wuxuu leeyahay meesha adiga qabso waa ku taageeraa jaranjarta waa ku saaraa laakiin qalinkan Muuse iga wareeji macaamilka Israa'il iyo Ethiopia isku daaban badaasi booskiis waa inaan aniga galaa waa intaas waxna kuma darayno waxna kama dhimayno because Hassan hadduu Israa'il u dhumanaya hadda ma fahmaysa marka macnaheedu xisaabtu waa sidaasi Al-Shabaabna waxa loola shiraayo waa ku sheegay hadday xumaato dalkan macnaheedu in loo bedelo Afghanistan oo kale sidoo kalena inta ka horeysa in Al-Shabaab ay taageeraan qabaailaadka dagaaladooda isku dirkooda inay aad u taageeraan oo Hassan Sheikh Maxamuud ay kala shaqeeyaan shirka Al-Shabaab iyo Hassan Sheikh Maxamuud qayb buu ka yahay qodobkaasi in macnaheedu gada marka la isku dilaayo Shabaabku inay isku dirka aad uga shaqeeyaan qabiilaadka isdilaya inay fududeeyaan sida isu dili lahaayeen haday tahay Shabeelada hoose haday tahay Mudug haday tahay Hirshabeelle haday tahay Sanaag Sool Islaam Allah Sanaag iyo Sool Shabaab ma joogan taa in la soo hubiyo waa laakiin Sanaag waa loo maleyn karaa maxay la gobolka Bari bay dacalkaas ku hayaan meeshaasna Shabaab way ku jiraan iyo Daacish iyo Shabaabna markaysa macnahi ha is khilaaf sanadaan ama ha isla jiraanu dhamaantood ciday u shaqeeyaan waa la garanayaa marka walaalayaal markaysa xaaladda haweenka iyo umulsooyinka marka macnihi gabdhaha gudana gudoomiye u magacaabaya nin ah mid gabdhaha gudaha subhaana iyo wiilow ilmihi dalalay haddii lacag laga raadinayo dalalay lacag baa laga sameeyaa sababtoo waxa weeyaan waxaan dowladnimo maaha hadda dhaqan Soomaalin maaha balka warran horta baasha laakiin horaan ma u sheegino aniga maada waxaan wada aragnay laakiin maalinta ka dambeysa waa sii yaabaynaa bogti aniga bilooyin kora hore u sheegay waxaan dhahay nimanka waa sheegtay ilma qala doonay la karabaan ku dhahay maali horta waa sheegtay waa run arintu way isfurtay laakiin waxa weeyaan waxa khalad ah oo wax muxuu aha Soomaalidana u gub ku ah waxa weeyaan arimuhu labay u kala baxaan dacdooyinku labay u kala baxaan wax soo dhici jiray oo deed heer ka yeelo ama
horay soo dhacay oo dadku wada maqleen oo dadku marka ma dhaga taagayaan dadka kuma asbaataas laakiin wuxuu mar haday ugu biyihiin dadku way wada yaabayaan marka qoladaan anuu waxaan aaminsanahay annagu dad islaam aanahay ilaahayna wuxuu na farayaa dhaqanka suuban waxyaabaha naag dhalaysa oo waxay ku mushabaan haysan in la yiraahdo dabadeeda wax laga raadinayaa oo ilmahay dhalaysa wax laga raadinayaa iyo in la yiraahdo dad intay qabuurahooda marka muxuu ahaa la aasayaa wax laga raadinayaa dee ilaahay xaggiisa xataa bini aadamnimadii xataa waan ka tagnay waa inaan aan maal noqonaa sidii xoolihii oo kale dadka gurulaha iyo banaanka duurka ku noolo kale waa inaan iska noqonaa because waxa weeyaan annaga wax walbaan qaadanayna waa inaanu dhaqanka diinta ka qaadanaa diintuna wanaag bayna faraysaa sharaf bayna faraysaa nadaafad bayna faraysaa muxuu ahaa waxyaabahaasoo dhan bayna faraysaa marka nimankan wixii ay banaanka kasoo dawarsanayeen oo deeq ahayd oo ama raashin ha noqoto deeqa ama ha noqoto lacag iyo wixii soomaalilaad markay qaateen hadday yidhaahdeen wixii kale masaa muxuu ah islaamaha guntigoodii baan baaqadaynaa islaantii dhalaysaba waxbaan ka qaadanaynaa iyo kii dhintaba waxay noqonaysaa dadkiina adduunka ay ku cadaabeen bay noqonaysaa oo dadkii adduunka ku dhibaan sababtoo qof dhintay oo isaguo u baahan kaalmo u baahan oo u baahan in la asturo haddii la yidhaahdo lacag baa laga raadinayaa ama gabar ilaahay ilaahu markala keen la leeyahay haddii la lacag baa laga raadinayaa de waxay noqonaysaa meesha u dambaysay horta gabadhu markay dhalayso nolol iyo geeri inay u dhexaysa soo ma ogin oo iyada in loo rabi tuugo geeri iyo nolol bay u dhexaysaa ilaahu haye ninkii dhakhtar tagayna cashuuraa laga rabaa dhakhtar isbitaal ma tagto adaa cashuur laga rabaa korkaaga kuna darso macalin oo boqolkiiba sagaashan dadka soomaalida waa dad dan yara boqolkiiba sagaashan waa dan yar xataa cusbitaalka ninka qofka dhalinaya inaysan lacagta iska bixin karin baa macquula marka haddii la yidhaahdo haddana muxuu ahaa lacag kale oo waxay tahay aan akhriya adduunba toona aan xasan laga helin tusaale cisbitaalka hooyadii dhallaanka banaadir farmaajo markuu jooga uu holgeliyey free bay ku dhali jireen hadda qofku waxaa laga qaadayaa gabadha ku dhalaysa $100 $150 $200 meelahaasaa laga qaadayaa haddana waxaa loogu daray ma arkaysa cisbitaalkii ma soo booqatay haa haddana lacagaa laga rabaa meydkiisii karfantii lacagay rabtaa ma arkaysa macnihii baabuurkii lacaguu rabaa waxaa la yidhi lama aasi kara ilaa iyo lacag la dhiibo haddana intaas oo mashruuca qofka dhintay haddii lagu furaayo oo ma arkaysa isagoo dhashayna lagu furaayo isagoo caloosha ku jira lagu furaayo isagoo ma arkaysa macnihii socdana laga rabo hadduu guri ijaartana lacag kira ah haddii macnihii uu isagu ma arkaysa laga ijaartana lacag dalkan xaguu u socdaa niyow de waxay imaanaysaa marka dambe meelaha dowladdu ka taliso dhan meelaha gaara intiina tago meelaha dowladda ka bisoo dhan inaan qof lagu aasin oo inaan naagi ku dhalin oo laga cararo oo looga cararo naagihii dhalayana ay ka cararaan muxuu ahaa dadka dhintayna oo muxuu ahaa meydkoodii meel kale u qaataan ilan ayagii waxa weeyaan business ganacsi makhaayad baa meesha laga dhex furtay marka maxay ay tahay dalkan wuxuu u socdaa xasan iyo gruubkiisa way muxuu ahaa dadku inay ka hor yimaadaan oo iska qabtaanlaakiin nin iyo naag isma guursan karaan ilaa iyo annaga lacag aan ka qaadanay dhaheen marka hadhowdii haddii haddee xaaraantii soo ma fududaynayaan haddii laba ma arkaysa khudbasiro waa xaaraan khudbasiro ma arkaysa dadka inay isku guursadaan soo kalifi maayaan so marka hadhowdii xataa dadka khudbasirada hadhowdii in la jaajuusiso lagama yaabo oo lasoo xirxiro maxkamad lasoo saaro oo la yidhahdo dadkan khudbasira lacagtii bay la dhunteen guurka in la yidhaahdo maya horta annaga haddaan soomaali nahay xagga falsifikationka aad baan ugu dheeraynaa waxay imaanaysa dhusamareeba kale intii tagay in laysku soo mehersado oo waraaq dhusamareeba lasoo qaato marka yaa laga qaadayahadhowdii laakiin soo lagu jaajuusi maayo oo macnihii labadan khudbasir ay isku soo guursadeen televishinka maya iskuma guursanayaan waxay isku soo guursanayaan dhusamareeb oo kale ama hiiraan oo kale hiiraan oo kale kuma lahaa qaybtan kuma ay lahaa yaa marka ka daba tegaya hiiraan waraaqna waa wataan oo muxuu ahaa sharciga aad iyo aad marka ma xakamayn kara dadka ma xakamayn karaan dadka beentoodu waaye laakiin 19 million maalmo gudahooda in macnihii dadkan xamarkooda sidaa loogaga soo ururiyo diiwaangelintan iyo waxaan ilmahan dhalanaya taa iyadaa ka waran dalka ma dadka wax loogu qaban doonaa 19 million haddii mooto bajaajlayaashii a e b lacagii laga ururiyo waxba aan loogu qaban waan ujeedno laamiyada iyo sida ay yihiin biyaha horta qaabkay u dhaqmayaan waa qaabkii alkolostayaasha moogta alkolostayaasha iyo dadka qaadka cunay dadka daraagiska isticmaala waxba ma deeqaan moogtahay sababtoo ah waxa weeyaan qaadka waa maalin walba waa loo baahan yahay kan alkolka cabaana maalin walba alkol buu u baahan yahay iyo dhaqaale iyo hoteelo iyo meel uu ka tunto u baahan yahay marka
dad maxuu ahaa kalaab ku jira qaab kalaab bay u dhaqmayaan sababtoo lacagta wayna qaadayaan dadkiina waxba ugu qabanmayaan maalin walbana way u baahan yihiin markay taasu mashruucaas dhammaadana mashruuc kale keenayaan marka waa qaab muxuu ahaa dad daroogeysayaala bay u dhaqmayaan oo bilxaqiiqa runta marka laga hadlo markaan foorsaan bal usoo qaato ama tusaale sida hadda mootayaasha iyo kale lacagta laga urushay wax lagu qabtay lama sheegin tanna hadda haddii la qabto wax lagu sheegay marka waxaan u malaynayaa lacagta in lagu cabbaan u malaynaya lacagtan alcohol in lagu cabbayaan u malaynaya sababtoo lacagtii muxuu ahaa dadkii ma soo gaarin muxuu ahaa ayagaa ku tuntay marka ayaguna waxaan u malaynayaa waan la ogeyne muxuu ahaa hoteelada iyo baararkay ku cabbaan baan u malaynaya marka dadka jirkooda waxaa laga shaqshaqayaa muxuu ahaa alcoholkii baa laga shaqshaqaya waan u malaynaya qaabkay u dhaqmayaan bilxaqiiqa laakiin qaab dowliya iyo qaab mas-uuliyadeed midna u dhaqmi mayaan dowladdu waxaa rabtaa dowladnimadu waa tii dadka u adeegto u shaqayso oo daryeel siisa oo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waa tii dalka daryeel siisa ee maaha mid dadka baarata dowladnimadu marka kuwaanu dadkiibay baaranayaan marka qaab mooryaannimaa oo alkoleysanimaa bay u dhaqmayaan weliba mooryaantaaba fiican oo waddadaasay taagan tahay waaba loo jeedaayo qaab aan loo joogin oo sharciyeysan oo muxuu ah qoladii muxuu ah colombos iyo daraag iska iibin jiray qaabay u dhaqmayaan marka dadku dhibaatay ku qabeen bilxaqiiqa markii runta laga hadlo xasan sheekh maxamuud deni iyo lafta gareen iyo muuse biixi waa soo xiraayaa buu yidhi xamar ayaan keenayaa wayna iiga fududahay kuwa xamar jooga xiritaankooda iyaga awooddaas xagguu ka keenay ma soo xiri karaa wallahi de anigu waa oran karaa ma ogtahay hebel baa soo xiraya afka waa laga oran karaa laakiin diil baa looga baa haddaad nin balaayo oo tag oo ragadnimo leedahay dee afka ha ka oran hora soo xiro aan ku arkaynaa horta na tus wax haddaad wa xiri kartid way amarada uu dhiibay madaxweynaha soomaaliya in bishan dabayaaqadeeda gedo iyo shabeellada hoose shabeellada dhexe iyo sanaag iyo taleex meel la yidhaahdo oo sool ku taalla dagaallo qabiil deg dega in looga kiciyo ujeeddada ku jirtaa waa maxay danta uu kaleeya maxay tahay taas waa caadadiisii weeye waxaa dadku isku diri jiray waa wuxuu isku diri jiray weye laakiin wixii toodu gashay baa dhibanaysa waana la iska celinayaa taas waa caadadiisa weeye dadka waa isku diraa suu u cimri dheeraysto waana waxa kaliya uu ka shaqeeya in dadka la isku diro marka waa caadadiisii weeyaan laakiin waxaan la yaabaa dadku intuu lacagta siiyo leeyahay reerihiina isku soo dira marka iyo kuwa go-aanka qaadanaya intii xoogaa shaa la siiyo u dagaalamaya laakiin muxuu ahaa waa la dooginayaan la dacroon baan leeyahay dadka laalushka intay qaataan dadkooda kuwana isku dirayaan iyo kuwa u dagaalamayo la adeegsanaya labaduba animalis waaye lo waaye marka wixii loo aha la isku diro oo laga caqli badiya anigu who cares annagu ma kala jecli islaam iyo isi ma kala garanayo madaxweynaha soomaaliya ergo mareexaan ah iyo majeerteen isugu jirta iyo leelkase ayuu u diray ma arkayse macnihi cumar maxamuud inuu yahay baan u malaynayaa islaamkiisi ama macnihi isimkiisi I don't know inta u dhexaysa jalam iyo burtinle meelahaas burtinle marka wuxuu ku yidhi ma arkayse macnihi hala isiiyo garaacad dhuusamareeb iyo galmudug aan ku soo daro kadibna ma arkayse macnihi waa wada shaqaynaynaa wuxuuna markaasi lacaga u dhiibay niman leelkase ah iyo ma arkayse niman biciidiyaan oo majeerteen ah inay dagaal kiciyaan waa idin habaarayaa iga taguu yidhi marka ilaa iyo jalam oo macnihi dhanka nugaal looga baxaayo ayay soo aadeen markaa marka yacni xasan sheekh maxamuud garacad hala isiiyey muxuu u leeyahy haddii kale dagaalan kicinaa horta aan ku warrame dhulka anaa ku kala baraya jalambu waa nugaal weeye burtilen waa nugaal mudug maaha labada midna mudug maaha ma garatay labaduba gobolka nugaal bay laakiin isaga mudugu dalbaday in la siiyo iyo garaacad galmudug lagu daro maya dee mudug mabaha mudug maaha nugaal weeye meesha la yidhaha burtinle nugaal baa laga xukumaa jalamna nugaal baa laga xukumaa ma garatay burtinle ugu tageenaan ku dhahay wuxuu degan yahay isaga xarfo inuu degan yahay gaalkacyaan jeclahay islaanka markaasi burtinley ugu tageen mudugu dalbaday horta islaanka islaam bashiir nin fudud maaha waa nin aada u miisaan badan ma garata muxuu ahaa xasan iyo waxaas nin dhagu jiiqan waana nin miisaan badan waa aada isimada puntland wuxuu ka mid yahay lumber one hadduusan ahayn lumber two waayo miisaanka marka nin fududoo xasan dhegta wax ugu sheegi kara maa waa qodob qodobka labaadna garacad ganacsataa iskale muxuu ahaa cumar maxamuudna ma laha
بوتلانا ما دستنا دب جن عصتها بعد استيو سومالي أو دانس كوتيرة مركا حسن ميرو كسر قلباسشن وقبل نعم بمتشر تبع هدو هدو يما لو كون قوية صارت دكدة أنا دم لفتي هذا دم بس بس ما أنا بعرف يدنا هو بيسنس وياه بوتلانا كربة كيل على سا أمني كذا يوحس مركا أنا وحويان كويديو بحويان سومالي وحوليا جرعت يمدت وقوي أو لدرس كان لقال هلا إسيو قال مودو كان قدر عليها هدي الله إسينين ما لا لاسيني هدي الله إسينين دجال بنك عنا يوليم سببت أسرع سببت يولي هلا إسيو محيطاي محيطاي تاس من نوشة كرتا هرت دوا إن الله دقن دقن نبوا ويدات كان إنه كعقل بدي دوري لكن هدو أو هيو مارت إن أو حصري كرو مارت هذا ما إدبا قعنت هاي سهسود هسودي إدبا قعنت هاي سمره هذو واحد سواي كرو واحد ما يوصى هكذا لكن سواي هسودي أنا واحد كوب بلا غاية واحد كوب بلا غاية في أنا هالبان كوب بلا أنا هالبان كوب بلا غاية أنا هالبان كوب بلا غاية هلاو كوسع أنا هالبان كوب بلا حسن هذو بطلان أما مال كم إذا صويره بلا واحد مجاله كي يحرر ليرة إنتان تقنيان دبغة بطسينه مع بلانا بلا عارة بلها سورده بلا واحد يحرر ليرة إنتان تقنيان وليبا عليك بطلان كتاقن واي لكن صوابت هلا إسي أولي محيطاي مدحويني صوب معني يعني وكأنما هنددات واي هلا إسيو قرعب يماركي سمعني واحد ما هنددات وطيس أفرويل أفرويل فيري فيري بوتلان اد فرقين كو سواني ذكر فمالك اما حدود هذا هو نوحرن لأي هاي لولك بوتلان سيب حدود قعانتا وقوهيسا هذا هو حالي وحالي كلا دقوفك عفنا الوحو والبواها اللابا ليري لكن مهوها اما وحبانا قمقا عيكرا اما حد كادوا نوحرن لأي هاي ماري لأي كيرا كردية عيدنا صوبها ماري والبهوبة النودة ماري والبا مهوها واحران كقاشا واني انا وحسن واسوق وانكرنا والله بالله هذا حسن واسوق وانكرنا لكن سو بيان بوكشيك لكن والله واسوق وانكرنا وابا بطلنا اولي هذي انا محمر عدنك عليك لابين ما انت وصوق لكن ما لكن اسك الدفاع عند مركز لقربه مدحوينها صوماليا شغل اسبارو وحان ايه الهديك لو كدلا عمله معني اللي يه يعني أرتا نجوا أرتا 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 معلنا هل كلب وجدد وكلية أرتا معل مدرك هلا السيو وقوي جدا يجرع وجدد وكلية محيط هاي أنا فهمان ربي السيفكو أنا واحد فهم يا دا وجدد واحد نقول كرتا كلية إنه ضدك إيش كده رأيه وتم دون إنه كلا قريب لكن واحد رجلا يما مين الله هذا أنا وبت صاري وكم ذا حبنا صاري مرة أنا كجوني وها hadii xaaladu sii xumaato madax banaani toosa si Soomaaliland baa ku dhawaaqayn oo cad oo aan ku jirin baan ku dhawaaqayn Soomaaliya Iran ka gooray aan ku dhawaaqayna oo cad oo la laabahayn oo hadalkaas nin iga dameeyaan waydiinay way maxaa ka sameeyneysaan marka macnahe unugyada hadda la idin ku dhex diyaarinaayo oo markayse masuuliyiin Puntland ka soo jeeda ciidamada Puntland oo jooga raba in ay u bedelaan ciidamo markayse Xasan Sheekh Hoose yimaada نك استوى على غطاء آخر ما تيت كآخر أوترينا نك استوى على غطاء ورالك إله ونخ تيت كآخر أوترينا ما دبديلف دنت يلاك وين مركا دبديلف كاستوى رجنا ما تيت كآخر أوترينا أدي أبو مسني كسوحة وها مركا يسوى ورالكنا عبد السلام أو استوديو ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن إنه جو الرمائي حالب دو أدو قرار حسن شيخ محمود oo dalka Soomaaliya bariga dhexe oo kala rabo inuu ka dhigo aanay isagu ka dambaynin dagaal qabiil ah oo malaayiin dollar uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya wakiilo uu u diray gobolka Gedale Xudurle Shabeelada Hoose Shabeelada Dhexe Afafka Banaadir Mudug sidoo kale Beledweyne Jawhar ilaa iyo markaas Sanaag Somaliland oo malaayiin dollar uu ku xarqiyay Puntland bari haajadu way saysataa dabada saynta la isku dhageyn Soomaali marka aqligeedan eegi doona inay is cafisay inay is dishaayey maxaa ku daraysa walaal su'aasha waxa ka jawaabaya xasan wuxuu u rabaa garaad iyo qoyga gaalkaayo may maqashaa waa lagu maqlaaya hadal
اوكي وحا سببتو اربو با وحا تهي داد كان مرادي با كدع دي او وحا اركان ومدد كالي هدين كده حجيرين انا كلي قد فشل تاگن يهين تاسين وحا كو عدين ايسا دول كو دگن يهي او اساق رير كيسي كسو جيدان او عوسوين يمسا قوايا سوماليا مانتا ميل اي كلي دتو مجرتو او دومر كيبا لشيغا يا ان كندوميو لوو تكين يالا نوعنو تاس واميد لغران ايو دول كودانا هورمر كينا اوغو دنبايا ومدي لدولا يستنا اوغو دنبايا بحال لغالانا نوخذي لكن سدد كان انا حلك هايان وير ربان سومالي انا وحكو درسدانا وير ربان لكن سومر ربان انا سومالي وحكو درسدان ان هورمر لوو دقارو اي وحي ربان قف ماشا امامولا ayakan mooryaannimadooda ay si wataan taasina mid daaysa malaha qofku dhahay dib malaha guriga noo dhis daaqadaha noo hagaaji qabo u yuna noo soo galin heaterka noo samee laakiin subax ku xigta daaqadihii ba la baxayaan maxaa ku qasban tahay hadana ina daaqadaha hagaajisid seenan baala niga soo galin dhowr maalin ka dib wuxuu leeyahay ina qayila raba daaqadihii hadana la siibanaya maalinta ku xigta albaabadii marka dadkaas oo kale waxba lagu ma darsan karo waase ayaka rabaan wax ma dhisi karaan waxaadi inay kula nuugaan way rabaan waana dadka afkooda laga hayo bililiqada macaana wadanka hadana hadaa dhisno oo dawladda soo celino hadaa hadana dawladda duminaa bililiqaysano waa dadka afkooda laga hayo oo dadka waxaas dhahayna dadkan sahlan ma aha oo shacabka waa dad ayaka xil haya marka waxba la lama qaybsan karo qabiil kasta waa in hada yakoo wadankan la sameeyaa gobollo ku kooban isla qabiilada meeshaas dega sidaan waadanba u soo laaban in la yiraahdo fustooyinkii keydka shidaalka ahaa baa la raranaya macaawinaad baa la keenaya oo umadii baa la cun qabateenaya taasi markaa ka baxo hal erey baa ku sii darsan rabay oo ku saabsan dagaalka luuq ka socda aan uma maleenayo dagaalkaas si saxa inaad aadan oo u soo warisay oo information badan baa naga maqan aniga dib aan ka gartay marka dhageystay idaacadaada maxay ahayd wixii intii dhaaftay waxa meeshaas iga muuqatay dadka meeshaas rabay in loo deegaameeyo mareexaanka la rabay in loo deegaameeyo inuu yahay mareexaan ka socda Ethiopia taasi maadan sheegna annaka waxa u qaadan dadkii firka fir meeshaas la deegaameeyo waa sheegay dib baa ka sheegtay marka arintan مريحان إثيوبيا كسو غوري إن ماشا معنى لديقامين أي واشاق ها حيلي جدا با دبك فهمي أو إنتي هرودن ما نلوشاق مركا أرين تان با باريتان أسي باهان يا ويدات كسوار هراي يا مشروع سوقاتي سببتا أرين تان و أرين دولد إثيوبيا لغاها كولا جرتو وقادان كي لفت الكوذيبا واحد كسو شوية بطلان ورمدي با صوفي ريسا oo maanta jigjiga dowladkeeda guriye ka dhisanaysa arintan waa arin aad u fog markii la ayriyana waxa la yeeyay maxaa Soomaali noo ayrinaysa waa maxay Soomaalidan Itoobiyaankii baa basas lagu soo buuxinayo wadanka loo soo diray haddana Soomaalidi baa la soo diraya dhulkoodina waxa laga gadaya Bill Gates iyo taajirin kale oo dhulbeereed looga iibinaya sababta Soomaalidan Itoobiya u iimaaneysa meesha waa maxay ma jirto deegaan cusub oo la sameynayo wax saasa waa in qabiil kasta oo Itoobiya dega dhulkiisa wax jista mareexaankan meesha dagaalka ka wadana mareexaanka wax garadkooda arintan soo galaan ka hadlaan ma aha inay iska aamsan intaas uga baxaya da su'aali qabin way cashuurta sideed u aragtaa oo macnii meedadka iyo macnii foosha laga qaadaayo dadka isguursanaya dadka macnii dhimanaya sakaraadka laga qaadaayo oo horana aan u sheegney haddana ay la soo banbixeen maanta Muqdisho waa fool xumada dadka kula dhex jiraan waa sababtay rabaan inay umadaan dhexda ugu la dhex jiraan Muqdisho waxa degan degla oo marifle iyo hawiye iyo Soomaalidi kale waxa waxaan sameynayaa waa isla hawiye laftirkiisa laakiinse waxa loo maleynayaa magaalada lagu wada dhan yahay in loo wada siman yahay arintaas oo kale hawiye waa in la yiraahdaa inika marka isku saysiin cashuur iska qaata inika marka dhimatiin cashuur iska qaata inika ma aragtay markii ay isqarxisiin qaraxa badsada oo xabaalahana isbaara dhigta isbaara cirka la dhiganayo dhulka la dhiganayo fooshi hadda loo dhiganayo isku tagii dadka isqaba isku tagayeen loo dhiganayo waa wax ayaka ku cusub waana dhaqan lagu garanayo
مسلمك كده حيث الصبح هنا ليسوا عليا دقن كان دليسان ودن ودن كوحا كان وإسلاهوية إسلاهية كان هايان دكي كيوبا أو ودن كان مركو دقالك كتشرة إتوبيا لسو سفانة يسي هده هل مليون لالوشة كسو قاتان إنا ودن كسو عليا بهدلك آيك إس بهدل أيان وحا كدرن بهدلك سومالي ده بهدل أيان وحالة ده ومركز جنرال قلال isagoo ciidamada lagu aaminay 80 sarkaal oo isaaq u badan ama dir u badan oo ku laayay oo dagaalka toos ugu jiray aaga waqooyi galbeed saasa leedahay aadiyad waa islaayaka ku faanaya aydiidkii umada la in jiray oo dhahay waa hali dadka qaar waa iska fogeeyaa hadda marka fiirso dadka damiir kale u fiirso abdi wali gaasoomaahan kii ka dabboosaasay iibiyay majertan dambe oo soo sharaxay bal arag damirka markay dadka xogaa uu ku haray saaso kale u dhaqmaan laakiin abdirahmaan abdishakur waa kan ay si soo sharaxay soo malabsanaya wiilito haduu dareen leeyahay oo qiimaha wiil isla leeyihiin asagay dadka hortiyooda ka wareejin lahaayeen xasan sheekna waa sidoo kale damir haday leeyihiin dadka ma sii hor istaageen oo filada maalin ba wax mid kale ka foolxun sidii inay boqortooyo u tahay aroosi kama dhigteen dadkaani waa dad anakana dulleeyay hawiye waa dulli Soomaali dulleeyay xil inay qabtaan waa qalad in wax lagu darsado waa qalad in dakad la wadaago waa qalad gobol in la wadaagaaba qalada mudug inay si ahaato magacaas la haystanba maba aha intaas caab ugu filan umadaan la leeyahay mudug ba ka imaaday mudug xaggee ba ka imaaday meesha bililiqada iyo muryaannimada lagu yaqaano mise meesha kore oo maasha Allah kala dambeynta lagu garanayo xogaa way madaxweynaha Soomaaliya sababta shabaab uu la kulmay maxay tahay wajiga saddexaad inta Kenya aan u aadin qaabka ma arkaysay heshiiska Eritrea uu ku soo galay maxaa shabaab galay ilaa shabaab hala la dagaalamo noo sheegay u jeedid wal isla shaqeeya oo excuse ba waxa laga dhiganaya waa la soo kulmayaa ba in reality wuxuu soo siinaya amarro iyo tilaabooyinkii qaadi lahaayeen hal meel baa Soomaali tusaale ka siinaya laakiin shabaab lala dagaalamo dhahaa lala macaamili karo lama salaami karo sida lama yeeli karo dagaal gala dagaal la dagaalamo asaga iyo Mareykanka siiba qaraxyada markii la qaadayo ayako la leeyahay amirkooda xagaan buu ku jiraa halkaan buu ku jiraa ba Mareykanka afkiisa waxa laga hayaa maya kan ma rabay kaas ba rabaa laakiin Soomaali aqliga ka wasan yihiin weligood isma weydiin ma shabaab ba shabaabka kala dhaama sababta kuwan loo leenayo kuwana loo leenayn waa maxay waxa la soo reebanayaa kuwa ayaka u shaqeeya way kuwaasi ayaka u shaqeeya marka la soo reebtana rikata lagu haystaa oo la leeyahay hadii aadan ii shaqeyn anaa beerka ka qaraa way madaxweynaha Soomaaliya ee iskoola bulshiye qaraxa ka dhacay waxaa ku geeriyooday dad Soomaaliyeed oo markaysa xataa markaysa dad hawiye u badan ee ogaadeena ku jira Saleeban ku jira ee abwaan Soomaaliyeed police abwaan Sugaal Cabdulle waa abwaankii Soomaaliyeed oo bulshada iyo booliska u dhaxeyn jiray qabiilkiisu waa sacab laakiin nin qabiil ku shaqeynaya ma ahayn silmaas loo isticmaalay Xasan Makala jecla hal mid oo kala ku darsanaya dadka wax galadka dadka suugaanta kulligood qofkii wadankan rajo laga leeyahay fadlan tigid siya Garowe ka dajiya ha laga sameeyo guriyo housing ah dawladda Garowe ha u dhisto ilaa inta wadankan uu amni ka noqonayo sida dadkan meelaha ugu kala tagaan hidii kale wax garadkiina ogaa maxay ahayd laakiin dadka maxay ahayd fiican meeshaan aan ka sheegnay qorsho waxaa jira isku xiran sirdoono in la laayo abwaanada niman iyo naagaba in la laayo malaaqiyada salaadiinta garaadada waayeelka wax garanaya suudinta dadka yaqaana dadka kale yaqaana maxaa dadkaasi loo leenaya maxay galabsadeen iyagoo guriyooda iska jooga
Soomaaliya walaal waxa loo leenayaa reer galbeedka bay ka soo horjeedaan iyo damacooda alafsan oo ay rabaan aniga adiga kamid aniga adiga adiga ma waxaad u maleysaa Austria inay rabin inay ku dilaan aniga miyaad u maleysaa Mareykan inay rabin inay dilaan laakiin wadankooda ma rabaan inay ugu dilaan adigana Austria wadankooda ma rabaan inay kugu dilaan laakiin maalintii chance laga lagu helo oo ceeb ayaa ka eenan ku ahayn oo la rabo in Soomaaliya lagu dilo waa lagu dilaya sawta wadanka meel cid laaba la rabaa in laga qaato laakiin taas waxa ka sii xanuun badan tahay kii kula dhashay marka lagu isticmaalay ayaa ka shaqada ay u qabanayaan marka dadkaani waa u sheegtay weena soo socota laakiin meel uu cararaan ma haystaan saciidani waxa ka codsanaya 10 milyan waxba kama dhimeyso 10 milyan waxa lagu dhisi karaa dhowr kun oo guri dadka wax garadka iyo abwaanada iyo kulligood fadlan waa in lagu siiyaa maxay ahayd asylum wax loo garanayo oo temporary ilaa wadankan lagu isa ku sii istaagay hal yiraahdo balkaala garow imaada sababtoo anaka jiritaankeenaba ku jirta way madaxweynaha Soomaaliya marka dagaaladan degdeg ah bishan inta ka dhiman sanadkan inta ka dhiman dawlad goboleedyada ma arkayse macni ujeedada uu kale maxay tahay dalka oo dhan inuu dagaal ka dhaco maxuu u rabaa walaal dagaalo waxa jira marka dhacaan si lama filaana hawada ku gala meel kasta si kasta waa loo tijaabiyay markasta markii la isku dayo in bala xun la rido ilaahay baa qabowchinayay hal mid waxa ka mid ahaa markii la isku dayay Saciidan in la kiciyo iyo hartida oo Imaaraadku u dhahay dhowr qarax baa lagu soo dhiibay oo ka walwalin hadduu Xasan mar dambe soo dhiibana ilaaliyihiisa soo isticmaalaya sujuuda ka tooganaya waxa ka mid ahaa markii maxay ahayd Xasan iyo qawaarijtiisa ee Xawaadle iyo murursada ugu tagayeen oo dhaawacooda lagu dhameenayay isla filada laftirkeeda waxa kamid ahaa midkii sirdoonka hayo maxay ahayd foosh xumaa oo gafuurka fool xumaa oo ma garanayo magaciisa oo haddirtan laga qaaday xilka sambalosha loo dhiibay miya mise qof kale xilka nisa waxa kamid ahaa markii asaga hoteelada isla filada ku agyaala uu weerareeyay oo haduu meesha tago kaamirooyinka ka soo qaaday intaas oo dhan waxa ahayd daandaansi iyo xiniya taabasho dadka la xiniya taabanayo laakiin Xasan hadda wuxuu u sii badinayaa oo maxay ahayd uga dhigayaaba wax caadi ah banaankaas yaala waxbu isku og yahay wuxuu isku og yahayna waxa tahay reer galbeedkii baa u calooshood u shaqeystayaal u keenay Mareykankaana kamid ah sababta Mareykanka u jeeda ajaanibtan iyo Serbiyaankan iyo baladan la soo wato kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa afgooye oo dadka lagu leenayay markii la dhahayay anaka aadheenay Mareykan iyo reer galbeed gacmaha u laabano way noo qaboojinayaan oo hadii hal mar dabka ay nagu wada taataan hadii la wada yaa Ruushka iyo Shiinaha Soomaaliya u wada galeysa ayakii ma rabaan inay truus kugu soo galaan marka maxaa la sameynayaa calooshood u shaqeystayaal baa lagu soo galayaa marka Mareykan iyo reer galbeed hadeen arintan aan ka hadlin waa ayaka farafarayn ee nagu wadaan ayaka wadankan ka taliya hadii aanan Xasan arintan ka qaban waa inay ogaadaan Soomaali inay wada carareyso Ruushka iyo Shiinaha u galeysa magangalyana weydiisanayso aad buu maasay walaalka isaga ah studio warbaahin Southern Media Corporation inoo ugu waramay diini ayaa qadka ku jira diini oo soo dhawow studio SMC maxaa ku dareysa halo waxaanu ku salaamaa waa ka qaaday diini soo dhawow waxa kale uma soo galin waxaan u soo galay dagaalka ka socda meesha la yiraahdo Luuq oo la isku hor fadhiyo in ay joojiyaan nimanka mareexaan oo meeshaas jooga in ay dagaalka joojiyaan oo gardarada ayaga gardarada wada ha joojiyeen gardarada iyo dhaqdhaqda saas baan ugu baaqi lahaa marka niman xun oo dacalimiin oo mid xun oo difaac qaran la baxay iyo mid kale oo la baxay asna aadan rufli oo dacalim oo meelaha social media ka hadlaya oo qalqalinaya arkay oo lahaa raxaween baan la dirayna iyo macallin weyn la dirayna waxaas oo kale wax lagu hadla maahan dad xishoonaya maahan aqli malahan dagaalna maba yaqaanaanba qaab loo dagaalama maba yaqaanaanba waa cawaan war cadowga kasmaayay idin fadhiya oo kililka sanaa idin fadhiya oo idin fadhiya galmudug oo idin fadhiya xamar oo idin fadhiya meel walba baad waxaad leedihiin dadkii dadka idinku sokeeyay oo idinku dhawaa baad oo dariskiina ahaa baad waxaad leedihiin baad gardaray dagaal laadaysaan waxaan leeyahay dagaalka joojiya mareexaan waxaan leeyahay gardarada iyo dhaqdhaqda joojiya waad isu keeni kartaan dadka deegaanka ah
نبضنا وعد كشقي كرتان كشقي تتكون هو دقنا للمش نبضنا على كشقي أديت بلا درتا او مش اللي هذا لاندير عودة قده الأسبوع استنا مريحان ونبض إذن كي عندي نكتشف تاي درتاس خيرا نبين معهن دل علماء هايين واحد يشان أيقنا نبض كل النور هذا والنبض كل الرقمة وواحد يشان نبض دك عندي نكتشف تاي عندي درت كم تشتيه نبضنا قاعدة يرنا لنا النور هذا دبت مالي اسمه يبدي حين وقاس كين أول بوهن أواس العينة هدود النمل اللي هي حرا حتى وهي على در وان هشين ونبض عكسر شقي ورالي على هيرة وريوجيس أديت نبض أي ضد كده يقدر ماركيس لكن ده قال لنا المهم ده إن حمر لقى سو حوله هاي ولا قى سو حوله هي ضد كيس كده متعه ولا سكدر هي ضد كيس كده متعه وعي هاي ندرت مريحان ك ريحان وين ت ضد كاس سكدر بيع هاي ندقلي مرفلة كله سكدم بيع هاي شرير ويني ضد كاس سكدم بيع هاي أيه ولا سكدر هي ما قرط وجدد الله سكدر هي حيث أمر وجدد الله سكدر هي حيث وحال سكدر هي نين كان كسمايا فديو أو دالم كا يمكن كرو وفديو دالم كا يحسن شيخ أول بيع هاي ضد كم بس أو ضد كبابين هاي أيه قوم يتكلمان ما تكلم هيا أروق كويس هبر قدير ما شفت حماس كردي سكمر هيا وقاعدين ولا شجعان هوية وكورة خلنا خليها وحقترين وحال سكدر هيا ضد كي سكدم تهاي الله تشتغل لبابين هاي أيه قوم وحمر هيا وردت كان قلبه واسم هايسي أنت عن ضد كان وحال ربينا سكدر نقدان مريحان كي رحوين إيو دقلي مرفلة إيو قلادي كلام حال سدير تشريروين بيمال حوال لحتى ضد كان سكدم بيا هاي وحال ربينا سكدر نقدان وقاعدين وحال سكدرين مركب وحال سكدر هيا way laakin isku dirkan inta xabada isan bilaaban in badan baan ka sii hadalna Soomaan in dagaal badan qabiil ah u dhici doono because shaqada village Soomaali waan ka sii hadalay tabti ashigisi baa u dhacda tabti ashigisi qoraal u sheegto tiri deal iyo mirfle iyo marixaan waa la isku diraya nima kale yiraahdo een xawaalay waa la isku diraya qoladii kale dadka oo la waa la isku diraya jifjifa dadka la isku diraya waa dhacda way arwa ka saxsa shi hal maal hayraa waa ka xumahay dagaalka la joojiyo iyo arintaas soo kaalay arag way madaxweynaha Soomaaliya hadii arooska gabadhiisa uu soo hanbaliyay hanbaliyan leenahay guur xumaan male laakiin sababta waa uu hanbaliyo sababta dalimkaas sababta uga sababta saraakiishii lagu laayay shacabka iskoola bulshiya abwaan sugaal abdulle oo abwaan Soomaaliyeed ah ilaa qarankii dawladdi si aad barso shaqeynay sababta uu macnii ugu tacsiyeen waa imxay tahay madaxweynaha Soomaaliya anigu horta su'aalka runta markii laga hadlashay taa maanta dhawayto la lahaa nin ugaas abwaan aan dilay igu horeysay abwaan aan waligaa maqaan su'aal abdulle waa saad laakiin markii sanin qaran Soomaaliyeed waa ninka sameeyay heesi kacaanka inta badan sida abu qabyaalada waa lagu culuba cilad weeyo baso waba adawla naceb yahay heesisi waxa weey taasa kamida waa nin wadan iyo ahaa hadduuba la dilaba nin wadan iyo meesha laga rabaa hadduuba wadan ayaa ogtahay qarax baa lagu dareesay madaba nuuna oo kale waa la dilay marka nin wadan iyo meesha laga marabo inda dilaybay u dhawdah waa ogtahay ragii wadaniyiinta ah oo kamid ah ninkii la dhijiray magaciisa dhagabadan iyo kulli wad waa la wada mishime dhagabadan xilka inta la qaaday waxa la yiri in asagoo on staff wadan baa laga helay dagabadan kan soo xusuustay dirbu ahaay ee markaysay iyaga mushkilay ee gabadhan hadda markaysay Amuun Cabdullaahi Koraaye oo afgooye beerta kulahayd ee Qubayska dirta maxay u dileen habar gidir hawiye maxay u dileen waxay u dileen diriya mareexa waa la isku diraya aan maxaa leeyahay biyamaal iyo waa la isku diraya qoladii kale waxa la isku diraya nimanka la yiraahdo xawaale iyo nimanka jireer weelo waa la isku diraya mareexaan iyo macal weelo waa la isku diraya waxa laakiin maya laakiin gabar beer falanaysa siyaasadna macnaheeyo aan rajaynayn inay ku jirin beerteeda xalal qoodata ah Sweden ka timaada maxaa laga dilaya maxaa laysa waxa laga dilaya beerta laga dilinaya beerta laga dilay dhow sanka baad waxaad noqonaysaa beerta lagu waaysta markoo hore saaso kale nin deeq ciise ugu leeyahay oo kismaayo guri kulaha gurigiisa waxa Ahmed Madow ku faysta qaarna qolada u qaybshay hata Ahmed Madow qudhiisa guri haysta ka war qaarna waxa ka qaatay niman kale oo baakliyeed ogaadeen asagina qarax baa lagu dilay ma garat marka nin gabadha aad sheegaysid beerta laga dilinaya guriyeeda laga dilinaya tii laga dilinaya marka Soomaahan macneedu marka
يعني أول سياسة بقى لسد لا يحدها النولان نصوماً قفك الشعب كا إن ماركي سيمعني بيرتيسي قبيلهان لو قد لها النولان صومالي صومان صومالي هو النولان هو الباركيسي والباركيسي أشاقر وريسي وحي الوسمها يئيو هرطة بحي كده عاي ساقر وسمقرنسي وريسي تا ساقر ها ها شيري سامرك من لما أقول أن ندقي لي من فلاو هانتي يشا نين مريحانو هانتي يشا نين كيلا ليه ترى مقعد إيسا نين كستقو تنما له والدليا مركا واحان رابا إن عان أقوبا أقل نمان كا مريحان كايو كيبير كبادان أو إذا درهضا بادان أو كاقردران نمان كاليا ديرتا واتقر دران تيهين اللي هين هدو اللي هين نمان كا ديرتا نبض هايدين كيهلي حدي نبض هفتار عيوغو نبض بي كوبا قيم نبض بينا خمانا نبض اللقاتا هشيس كنا يالا حدي أدو حمق ليسان وي وحق لقو يدين حري مالي مع اللي وينا كان نبض قلق أيغانا أتقا وحاتنا مع اللي وينا نبض قاتا كالينا قاعة هذا دهو كسو عصبان حرا إسلام كان نبض قليها دي اللي هي اللي هي نغلقتنا من نقاه هذا حسكي عن ليسان وقالين بس كعن ليسان ما هو برشان تيدين دي يهبر قدري وي مدحوينها الصومالية صوبتوا الشباب ولا شرائي بحيث يوجه قلبات إسلام كان كينيا وربا وجهك سدحاد إنه كسر أفجره محول له مشروع ولا كل ما يا شباب حقي الله ولا ضلك ولا كل ما يا أول جسمه ولا شقينا يا وحال ربع الشباب كان مرة مني يا وني ودن كان لغس فيه الشباب كان ما كان وسوقه وحال ربع إن سدان حوش أهاته من الله لا يني كدول إسكت لا يني كده الشباب بعد لغس فينا يا دجاجنا هستان الله ما أقرأ ولا قطورة يا ماشة عيد الصومالي أنا اللي سلام أقرأ إن صومالي هردو أغلان لما أقلع سيدي عمبال الرماني يوندك الله بابي وحكا الله الرمالي أشراب كنفت الكوضو هدي كتبتها تقالما هيا وقوة نهوة تقالما هيا ميلو البالن تقالما هيا ومرنا حريرين هيا ميشة الإيلاد بولي برد مرنا حريرين هيا بلدويني ما حريرين ميشة الإيلاد خرداء انت قولا حيسا بوصاصة ما حريرين هل وضع اسكو حرطة هدي وضع اسكو يان والله ما قفل لها كلمترين وحين أجلان شمس إتمك كيلومتر ما نرمان وعلاء ماشان والسلوقية لما كبدا شيغان هي أحمد مدوبي حسن شيخ كل أشعب كلا شقية يعني لغو شيغان وركاس وي أحمد مدوبي شم كيلومتر ببكورة لسينيهين حال حال بكمرتين حال قرح كمكيستان حال واحد مصنعيان وي ما أنت مقالة مقدشة وحالة مقعابة أقاسمها عشوراتك فوشة يميدتك دولة الدم الجديد معني إن قفك دلنا إلى عشورو قفك دمنا إلى عشورو ما قفك السكرات كلا عشورو ماركيس قفك جورسنا إلى عشورنين إنك ماركيس معني قفك قد بصير جورسنا إن معني محكمة الصوص عايو للدبجلا عايو للجاجوس عايو والعكتي نكاح ولدن تلوي الدين عايو طعم حيك اللي جنتها هسه حيك اللي جنتها وحنا بقى سمينا إياه وحركيس عايو للي هاي ولد هل رديا يجي كان الحل عش بحات رجل عشورة فوشة يو أمشة يو ميتك ها ها أمورسها يو واحد ولا عشرة يو قندمية كوا قاتة يو واحد صلا ولا عشرة يو واحد بالله سمعنا يا ماشي واحد ربع قف طقاق كريه قف اشتين هاي اشتين لواي أيه جنبه يعني مركب مدي كنا مركب نشي أيه لدة قال ما يعني ومضى صومالي دم الجديد وهم حلو تقلم وياي ووتش داي حلو تقلم وياي رالبا لو قليه وياي هو يصوماليات أو سليمانة إسكولة بوليسية مقايات كل هاي دي السوق معني ميس قدرة طبعا عرورة أيي كتكتي أو قرح يبعد لي دولة دو مسؤوليات مقادة يسامر هدي نشا أي عشورة يسوء يميدتك مسؤوليات دا عرور تاسي عرور صومالية لقودية وحلسية العقل عير لسية ها رتت خوفك سوق على معني لعكتي سي مركز لجرب عشور جوني على دول ساري سداد وركت تاس دولة نمامية هرمرة لجارنا وولي ملحوينا هرمرة دوحوية قانا سو باب هرمرة يقان له حسن الشيخ وكوش يا وحوش يا عكسي قال لقاطه هدوك يا برواق على جلها يا باب على جلها يا وي هدوك يا الشعب على درنا الشعب أن تقولين ناوي وي وقدم بينتي ملحوينا الصومالي سعدي وقدم بيحط المامي
شيغي عديي ان موسى بيحي لفتا غران اي سعيد دني او سوخراي حمرنا او كيناي اينا افضو داي انو حمر كينو او سوخرو ما كو غوليسان كرا تاسي حدا دغدغ لا اله الا الله محمد ما ضون با ضون لي اي ما ضون ما نكلا واخا قادي كرا ورني ما كان ادمي وي او قرت غورما كو شيغ وا ادمد اوغاد وان كو ديم غرانيسا مر هورا كان وا هدي اهان مر هورا انت كديجت ادمدي adoomada Cali Yusuf haday ahaan jireen waa adoomada ogaadeen meega maqla jirtee waa dhaaday marqaati anaka ilaahay baa ku tab tab tiiba noqota ahmed madow inta ku shaqeystay antu laa ka gaaray markii uu wax kasta ka qaatay daqaaliyo dhakamriyay ra'iisul wasaaraha ka helay wax kasta ku sameeyay bo markii ugu dambeeyay wallahi fataa ka dhufta ma laa iska tan biuriya ma taqana aniga atoon batayd wuxuu yiri danaha qod marka waxa leedahay ma soo xiri karo wa beenti ma soo xiri karo warnaga aan warniyo adoomada adoomada waxa qaban kara ma adoon baa qaban kara waxa waa adoomada Cali Yusuf adoomada Ahmed Madow iyo hadana waxa ay ka qaadi karaan waxa ay dhigi karaan inuu male halka isagu laafiyonaya Ahmed Madow u baxay ma soo xiri kara adiga aad buu maasan yahay walaalka isaga studio warbaahin Southern Media Corporation inoogu waramay walaalayaal markay seemacnihi guurguur baa lagu jiray xaaladu waa hadhaadha meel xun bay maraysa waxaan rabaa inaan kula wadaago Yusuf Maxamed Xundubey nimay dhahan markay seen ninkaasi waa gudoomiye degmo taariikh baa dhacday gudoomiyaha degmada Dharkinley oo hadana gaashaan la sare u sii dalacay ayaan hayna barnaamijkaasi waan ku qaadan doonaa Sayid Cabdiraxmaan soo dhawow السلام عليكم ورحمه الله ورحمه الله وسلامي ادي خيرته كلا مالو وناغسن حال انيو والغه مهم باد غشاي مانتا انا نو اركي حال انترنت خدك كوما جيرين دور شو ود حال اسك دبا غيس وركاس عادي ما هين مركا وركا انا ان واد بان وخيسيه سيدا ما رنت نينكي ايش نينكي ايش مدوبا شيطان حسن انو بوقن يا نيبان كو شقين جيري يا وها سميدان ادي يا وعلوس تاع ادي نادرو وين هدان كبلاو ان waxa weyn igi hadda iga horeeyay malaad ayaan raaxa dadkii xamar ee qadiimi ma ahayne abwaan aan sugal amwa abwaan sugal abdullah umar baa la yiraahdaa magaciisa naxam beelahan waan ga naqaana abwaan waa saad maragtay wadaa magaciisa saxan sugal abdullah umar baa la dhaa gaashaan la saruha wuxuu ahaa abwaaninta ugu muhiimsan ee hoobladii qaranka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee loorin jiray heegan heegan waadiisu waa caansanayd ee isdeetamayda xamar haysatay dadka badankiisu waa dhalinyaray waxa loorin jiray magaalada Joogxumo nacam koow aan heesan kale caanka ahayd oo aanu 100 kun oo jeer ka badan dhigaysay qabiilada lagu culoobay yaraantayd waxa yalan ku soo barbaaray weyn dhow waa sababta uu aniga qabiilku macnaheedu uma sameeyin ee maaragtay haddana markaa weeraday islaanimadii iyo wadaninimadu ninkani waa shirqoole ninkani waa cadu Soomaaliyeed oo Soomaali ku dhex jira nin kastoo damir Soomaaliye leeyahay waxaan leeyahay 100 jeer dhamaan sheegay meesha xamar iskaga taga meesha ay soo waawin ba fadhiya wax faa'iido kama soo socoto aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaan oo maantay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu magacaabay agaasimaha cashuuraha foosha iyo meedadka taasna horaan u sheegney maxay ka dhigan tahay qof walba oo dhasha lacag laga raba dhinta lacag laga raba dhikaha lacag laga raba markayse marka qudbisiradii hatta hadhowdi waa la isku maxkamadeyn doona Soomaan lacagtay la baxsataa la leey aadan warintay waa arin laga soo xawiyay wadamada gaalada cadeyntiina waa tan Soomaaliya qabsada hadda dhegeleeyeen dhegmaleeyeen qabiilii qurun bay wareeriyay dadkiina Mareykan joog waa ogtiin waxa jira meelo dhow abortion clinic waxa weeye waa dhaqtar gaar ah oo dumarka u wareystay xaraan iyo xalaal basay ku wareysteen ilmaha lagu soo tuuro kadibna ilmaha waxa la sameeyaa een waxyaalo badan bay ka sameeyaan dadkan hool warki balaayidan waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan aanu adduunyada waxaan ku nabaxay naaga meekaal ismarisa waxa saa babyga baby fetus baa la dhahay ilmaha yar jirkoodu waxa saa laga sameeyaa waa taajiriinta nijaasta ee shaydaamada ay isha madow sida xasan oo kale ayaa cadadka cusub loogu sameeyaa jirkooda macnaha dayactir baa lagu sameeyaa abortionka sanadkiina Mareykanka 10 milyan oo cunuga lagu dilaa ilaahayna quraanka wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala wala taqtulu awladakum يا اولادي نادلوا الى ايري marka taasi waa taas laakiin waa dhul muslimiin lagu nahay abortion clinic ee meel ilmaha naga laga soo turo xamar laga soo yeen karo laakiin maxaa laga sameeyaa waxa weey si dadku ayna u tarmin si dadku ayna u dhalin guur xalaal loo diido ashuur aqligaaga diidaya la saari waxa weey waa isku diidaya dadkii inay si sharciyada oo xaq isku guursadaan
وهدول يقولوا سيدا يقولوا حلال أي كوي يقللان أما يقول لسان تلعب الدوريو وحال رباطات كي نيزنيستان سوق قلان عيال سوق نغلان هدول الملا أورا ناقة خصوصا زي هو يا حتى قرنا يين مار حسن شيخ يقرأ بدي دم جديد كري أي ملا إلمه الله وصوت ورحمر كل يهين كري هو ملا علم ذي نكون فشل أنت واحد يابان ماشي عن فيسكو بين نقطة حلاش دام بين نقطة مركز هذا وعشورها ضد كي نتنا وعشوريو هو نول عشوريو وغيب كمدة مارك تي هدول يقولوا ببلش كنترول ضد كي تردو إلا يريو Somali in La Hasugo, Somali in La Dameo, Tagalan Kabil Kordan, Hasa Sheikh Katambeya, Waharodan Kunturat Musogati, in Somali, then Jimurit Somali Gohada, a Dudu Akutul Monte, 7 billion, Wahai Savalian, Lao Kun Lihelatanka in Somali, and Odo is 8 billion. Afur million of Somali in Lidura, you Hasa Sheikh Lagi, Kunturat Musogati, Markani, Wahas, or then Wahim Kamida Murat, or Nemuda, Ilibuji, Limuda, Iridaka, and Marik Hasuka, Wahasila, Madia, in قالن كي صحيح حسن شيخ حسن حمر معنا ملك الكتل تاسا حريص الى هي واي دال مسلمان هاي مخا سوماليا وحال سو دجيه كندوم ماركي سي حتى ميلها شباب كي جوغان ولا سو بندغي كندوم مخي اوغه باهين دد مسلمه هدي غور او حلال يا ورنيه والله اني هورتا واخ واي معناها ان هورتا الله سبحانه وتعالى وحو قرانك نغولا تلي لي نغوم واجبين لكن وحال لي نغولا تلي ان هي المال كلي وين هي لبا سنه سيدو كرنا سورة القمان الله وحنا وشا سبحانه وتعالى إن المو ويران لبسن يبر الله سلح صنو آيتها إن ناس كلا جيو جيو وعنت عادي لقوب الله هل كاو حكمة دا كجرتا وحوي وحيتها الماء لبسن إلا سلح صنو كلا وينية مركا معناها مراها ضد باوة ديك سيدا مارك تهين إساسو كلا سمعيا أنا وارنتا فرقشن مايو رقي علم دم باجرة حصي شيء كنو مهدي لسود جي فسق يحاران يتمشو وحاران كنو كنو واحد وقتا مهدوين بدن وكيم كلا كجرة ninka qofka istabaala dibdamo uma dhalo cudurro badan sida cudurka raashka finanka maaragtay adduula ku ruuxay xubnaha taranka ee ragga dumarka ka soo baxa ayaa laga qaada waxa la waa chemical warfare weena jirkiina galiseen maaha haddii qofkii rabay inuu ilmaha qofkii ninkii naagti doonay ilmood kale weenayeen sidii sharciiga Ilaahay faray sameeya oo maaragtay shariicada banaaneed markan iyo meesha xarashay daameen noqotay laakiin waxa yaab leh ku ilaahay diin baro dagaalamayna oo iyaguna waxan keenay manaaga halqabe maaragtay ayay iyaguna farxumeeyaan oo ilaa naag ninkeedii maqan yahay uu reesato waa la iskaga dabay imanay markani uu ilaahay baa naga garan meeshu waa akhri sabaan saaxiibo way lafta gareen dani iyo muuse biixi baan soo xiraya weena iga fudud yihiin inaan u soo xiro kuwa xamar ila jooga xasan hadalkaas uu ka dhawaajiyay saacadi ugu dambeeyay ma u fududa inuu soo xiro isaga iska day hooyadii ma tii kartaa niyo ma oraade waxa kasta hadeen uu moogtay in xasan baa yiri waa iska dhibaato moogtay xasan oo soo xira in madaxweyne dani waxa weeyaan maaragtay waxay la macna tahay anigu ku yiraahdo bari abi axmed baan soo xiri marka anoo iska ka yiraahdo dheebe abi axmed baan iska soo xiri anoo iska ka yiraahdo iyo dani oo yiraahdo ninkan xasan sheekho yiraahdo dani baan soo xiri ama ninka loo madaxweyne maamul goboleeda taasi la macna tahay marka anigu taa wax ka soo qaadi maayo waa hadal hawada way madaxweynaha Soomaaliya labaatan iyo shan bilyan oo dollarka Mareykanka mashaariic ah wadamo macnaheey ay ka mid yihiin Shiinaha ayuu ka soo qaadanaya wuxuuna leeyahay mashaariic baan ka fulin dhanaane oo ba soo istaaga daraad waad aragtay kaaraan dhanka iyo howlaha saan ku fulinaya Soomaaliyana tendel la aadi maayo ilaa hadii la aado doorasho loo aadi maayo dib u heshiisina loo aadaya markay saadii koow ayaa macnaheey maamulada dib loogu noqonaya dagaalo hadda amray bishan inta ka dhiman gobolo qaar ah in qabiilada isbaabiyaan sanadkan inta ka dhiman Puntland iyo dhulkan Mainland iyo Hirshabeelle in la isku baabiyo wuxuu ka dheefaya dagaaladaas wuxuu ka dheefaya inuu teendada ka baxsado oo dhigmiridkiisu sii wado haddii Xasan mashruuc keenay ma yahay Xasan wuxuu yaraan boobilqaystaan iyo ninkan barakeysan ma in adduunkiina maaragtay fikirka dadweynaha iyo xiriirka dadweynaha diidoo ku ceebaysay war madax dhageysan ma jirtan iyo hadda masar markuu maaragtay tago adduule ku rooyay jornaalada lagu soo qoraa ninkii madaxweynaha Soomaaliya yimid oo aan taageero shacab haysan ka war waxa lagu dhigi taageero luqad jornaal carabiga waxa ku qoran taageero shacab oo badan ma haysto waayo goboladii dhan dhiman kale maamulaha ka haysta ee Axmed Oobe arintii ugu dambeysay carabtu aad bay u daawanaysay ninkaas waa u dhurbaaxay maaragtay Axmed Oobe marka Xasan horumar soo boodan iyo hadana wuxuu rabaa inuu teendada ka baxsado oo meelaha iska joogjoogo kolka Xasan intuuna horta ku duulin maamulada kale ee maaragtay digri mirifay daarood ka kale
kolka hore marka hore waa inuu ka lug baxo nimanka haweeye mucaaradka oo Sheikh Sharif hoggaamiyo marka markuu haduu taa ku noolaadaba if he survives that haduu taa ku noolaado kadib uu nimanka u tagilaa marka waxba kama jirin wixiisu faaqiis ku qari saaxib ergada macnaa daaroodka mareexaanka ilaalkasa iyo majeertanka isugu jira islaam bashiir uu dirsaday islaamka umar maxmuud ee daarood majeerteen burtinle macnaa ugu diray xasan sababtu u leeyahay maxay tahay garacad iyo maarkayse macnahi wixii nugaal ka sokay hal isiyo mudug dhusma reeb baan ku daraaya hadaan la isiinina dagaal baan kicinaya shaqul mooryaanimo danta u kale maxay tahay dhulka sal isiin maxay tahay degdaas uu rabaa inuu gato waxyaabuhu maareeyay East Africa iyo wuxuu sheegay iyo ninkani waa dilal saan ku sheegay waa NGO ninkani lacag iyo bilqon buu rabaa marka dadkaasna dad hubaysan waa arintaas iyo aanu hadda ka horban ku sheegay shaki baan ka qabaa deeni naftigiisu oo waa Xasan Sheekh Daaroodka hadda ka horba waxa uu yiri reemadu waa inuu bagdhigis lagu sameeyo naftigiisu degdaas Imaaraadka daba socda marka Imaaraadku waxa laga yaba gacan saddexaad oo Xasan ka u dhaxaysay iyaga Imaaraadka inay jirto soo marayo alaay kulli haasil Xasan ku guuleysan maayo dadkaasi maalkooda iyaga dhistay ganacsato sidii hadda ninkooda odaygii hore reer Puntland sheegay ninkii marxaanka ninkii horeey waxa way macnaa de shacabkaas aad dhistay oo maaragtay dad jigjiga joogaan aqaan arwo lacag badan gashaday waayo aad bay meesha ugu furantahay marka Xasan hadii yaa la aaminayo niyo Xasan waa dhul waa hilib ku raro cid aaminaysa ma jirto weligii baa iska hadlo Sayid Cabdiraxmaan oo ugu dambeyntii 10,000 oo miinooyin ah ayuu dalbaday Xasan Sheekh maxuu ku qabanayaa miinooyinkaasi oo isugu jira kuwa yaryar ee baabuurta iyo sida loogu dhajiyo albaabada dukaamada iyo kuwa waaweyn 10,000 oo miinooyin ah Soomaaliya oo maantay macnaheedu macaawina u baahan mashaariic dhisme u baahan oo markaysa dhulka taala dal iyo dibad rafaadsan qaarkood qorgooyo lagu xukumay Saudiga aad ogtahay markaysa meesha uga doodi lahaa macnaheedu miino ma briisi basta okay hadda maxaan kula aadan soo kuma lahayn dilalka xamar qorsheysan Xasan ma ka dambeeyay ee shaqadiisii mulaysan uu helay iyo sharci buu helay inuu dadka dilo marka waa miinada wuxuu rabaa sensation ninkani hal dowrka Soomaaliyeed baa leeyahay dil qof kasto Soomaali oo Soomaali xaq u dirira oo Soomaali cadaaladeedii inay nabadkooda noolaadaan beelaha jecel kuwaas oo rabaa inuu qaarijiyo marka saad hore noo sheegtay Xasan Sheekh madaxi badan oo qallalan way qoyi doonaan way marka ama maxay ahayd dhinaca kale hadaan garowgo madaxweyne badan oo qoyeen way qallali doonaan marka nin oo reexraad bay noqon doonaan way marka ninkani dad umbuu rabaa inuu qaarijiyo barka kale ma laha way hadii xataa meeshaas uu ka tago 10,000 oo miinooyina intaas oo tan oo miinooyina dalka soo dhibaato ku reebi mayso jiilasheena wallahi dibaati ku roogis iyo ku roobi doonta hadii miilankaasi in kuwa dhulka lagu haaso waa dambi international waxa weeye adduunka ku rooyay een maxkamada heegaani waxaan u maleynayaa Xasan inuu maalin maalo kamid tag doono hadduuna tagina hadii waxa weeye tiisa yar ee aroostay waan ku dhaganahay waa yaabeed xogeyn weyn bay u tahay waana ku qorantay waan ilma yar marka qoyska reer Xasan oo dhan dacwa ku imaan doonta adduunka afarta geesi adduunka tayar aroostana waxaan leeyahay adeeray hordalaayay ku dhicinay aabaha wadanka qabo waan ogaa inaad xaraam ku aroosteen iyo bilqadii wadanka dad kale haduu dilo ninkan waa la qaban doonaa aadana wadan ku darsado arinta macalweyne iyo beesh mareexan maalmaha internet ka maqnaan iyo arintaas waa xaq qaab daran dadkani boqolaal sano wadankooda noolaayeen kolka dhulkaana kala qaadna anigu cadaalad baan u hadlaa dadna waxay dhigi qabiil bay arkay dadna rub bay arkay laakiin waxaan ku sheegayaa daaroodka digli miriflaa webiga kala qaybiya hase yeeshee waxaa jira jilibo digli miriflaa oo daaroodka dhinaca kale ka degan sida buuale bilmetelin saasoo kala oo absanaha la degaa jira laakiin daaroodku xagga sooma dego okay jilibada digli mirifla xagga daaroodka degana ama xulufay laaha koonfur galbeed sida biyamaal baa kamida biyamaal lashaan digli mirifla maaha laakiin xulufay leeyihiin waayo dhulkii markaday joogeen baa maamulka koonfur galbeeda hadduu ilaa ku rooyahay maaragtay dad saas ajuuraan baa jira oo inkastoo beeshana ay ku galaan haddana buuale waxbay ka degaan marka niyahow nimanka mareexaanku hadday luuq xaggan u soo dhaafaan xagga bay iyo bakool u soo dhaafaan taasi waa sharci darre ahaan jirtay waana gardaran yihiin haddii laakiin macalweyne waxaad ogaataa magaalada luuq naftigeedu magaalada luuq waa zigzag waa xarafka Z oo kale saasi nabad ay ku wada degan yihiin iyo marka dadka nabadaha laga rido dadka nabad waa in laga dhex rido wanaagsan uma baahna waxan waraade dhul dadan wadanka tagin baa ka sheekeyn wadanka Soomaalida waxa la yaabay munaafiqnimada waxay ku falaan anigu meel aanan aqoon kama hadli karo aqoon uma lihi laakiin anigu iyo intaan u sheegayn jirnaa in tuugi liistadii baan hayaa qabiilada dhulkaas oo dhan waan maray tuule tuulaan waqaana dad walaale ahaan jireen weligeen Allah in kamayna arag
dad ay isku dilay waa jiray duceel wariyeed Soomaali xoolo isku dil jirnay laakiin beelad dhan in la dhaho qaxa marxaan oo qaxa ama macluweyn ama digil mirfo qaxa waxaas waa qalad maamulka Jubaland waxaan ugu baaqayaa in dadka nabadgelyo laga dirido ninkan kale madaxweyne ku xigeenka Said Liiraadana arrimaha wanaagsan baa laga soo sheegay oo dagaal uga kala noqdo ninkani waxaan maqlay inuu Xasan Sheekh u xiran yahay marka waxaan leeyahay ninkan Axmed Oob la dhaho Said uu shaqaleysiisan in Xasan Madow nin Axmed Oob macna Xasan uu shaqeeyaa banbaanoonka hadda la keenay miyaad rabtaa inuu meesha ku xiro hadalkii inuu culu waa culus yahay waan ogaa inuu Ismaayil gaariyo marka niyo meesha nabad ha laga rido koonfurta dagaal uguma baahnin intii hore ma aragtay wixii hore dhacay waa kala dhacay malaaqay la dilayna waxa weeyse dhaqanku ahaan jirtay oo weeraan laba mag saddex mag waa in laga bixiyo si nabad u dhacdo marka marreexaan oo waxa weeye meel kasta aan jibaad hadda ninkii uu horeeyay inuu xugu leeyahay cadowba jigjigaa jigjigaan killing jigjigaan oo fadhiya war maxaa kaga galay kan jigjigaa adigu xagga minority baad ka tahay iyo meel cadaalada qaataan Soomaa oo haduu la ku roon yahay nimankan galgudu wadakan tirtii aan wargeedin ma nabad kula noolaataan raxweynta iyo absamahan Jubaland iyo wadakan dhulkan iyo luuq ma nabad kula noolaataan xabadi xal maaha xabadu aqli maaha habadu qabiilka yareysa maareeyay dadkii dishaa waa lagu cayirtooba aakhirana cadaab baa lagu mutaa waxaan wax dantiina ma mareexaanow habadu xal maaha habadu waa qori dable haddaan si fiican u maamulno waxaad noqonaysaa cunug yar oo laba jir oo loo dhigi qori dable puulkoodu gelin uu guri waalidkiina saasi gurilaan ku noqon marka nimay oo sheedaan ka maara cagta dhulka dhiga waxaad Soomaali xukumi kartaan waad xukunteen Soomaali 60 sano xor ahayd 30 sano xukumeyseen odayga waraabaal baan u haynaa nabasiyadaha anigu waxaan ka mid ahaa dadku soo koriyay khayr la ka siiyo farmaajo isagu qaab ciyaal si oo kale iska maamulayay oo maareeyay deewe hantidi wadanka ee xamar iyo ugu baabiyay aakhirkeena waa ku ayagu dhacay marka marxaan oo balin maareeyay oo tartiib sheydaanka naga daayay oo maareeyay marka digdigada joogtaan Soomaali quma baatiin oo maareeyay hadii si fiican bad kaarka daaroodna u shidataan marka nimay oo sheydaanka daaya waxaan idinku baaqayaa inaad beelaha Soomaaliyeed ee dariska tiin ee isdhaashayeen walaalaatiin aad nabad kula noolaataan sidoo kale ninkan lafta garanay abtigu u tiin calo xumaa gelinina oo yaan la dhihin maareeyay abtiyaashii baa soo diray saasa inayoo nabad ilaaliya nabadu waa waxa ugu qaalisan ee adduunka lagu joogo nabad waa magaci Ilaahay subhaanahu wa ta'aala assalaam waa magac ka mid ah 99ka magaci Ilaahay subhaanahu wa ta'aala magaca colaadna ma taqaan qofka la dhaho colaad waxa la yiraahdaa waa shaydaanka shaydaan weyn shaydaan luqadeedu waa carabigii hore ee nabi dhaxku hadli jiray macnaheedu waxa weeye waa conference waxa weeye macnaha confrontational qofa ama dagaal oogay marka marka aad nabadgelyo ka shaqeyso Ilaahay baad u dhawaatay ogow Ilaahayna magacis waa assalaam wakiil nabadgelyada naxariista badnaa kolka dagaalkii waxaan waa amal shaydaan dhiga muslimka la daadiyana waa lagu halaagsamaa waa lagu waashaa Mareykanka iyo Yurub waxa jooga dhalinyaro dagaalada socoyay ku soo maareeyay ka soo qayb galay oo markii Mareykanka yimaadeen way wada waasheen aanu tijaban baan ka ahan jiray wallahi wallahi nin waxa arkay salaatin jiray halku shaqeysa la muruqay Soomaala wuxuu kulay habeenkii balaaya arkaa hataa fil waxay u bedesheen waxaan Gareeg Galbeed u yaqaanayna waa goostaan habeenkii arkaa balaay waa dhigi muslimka ka qaylinayo marka waxaan waa diin laan waa cawaanimo dadka muslimka amaan geliya nabadna Soomaaliya ku wada noolaato macallin salaam aad buu u mahsan yahay aqoonyahan Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan markaysa hadal sadaqa ah ayuu meesha ka sheegay markaysa nabad lagu dabaala u roon goobta dirireed markaysa macnaheedu colaada sokeeye ee la abuura dadka ka shaqeynaya iyaga ku hoogu yiri qofku ahaadaba marka nabada in la dhiirigeliyo dulmiga in la joojiyo aad bay u fiican tahay waxaan meesha ku gula wadaagayaa markaysa macnaheedu Abwaan Mustaf Shaqadan abwaankii digla oo mirifle waxay ka mid ahaayeen dadka heesaa wadaniga ugu badan sameyn jiray marka xusuus yar ayaan gelin doonaa dadka Soomaaliyeed heesta qabiilada la yiraahdo ninka saxadu u dhashay laakiin tamaarkaysa qofka qabiil uu dhalan karaa balse wadaniyadan ka hadlayna Sugaal Cabdulle oo madaxweynaha Soomaali hadda aan u tacsiyadeynin waa layab wey Sugaal Cabdulle way xusuus marka heesiis way badan yihiin bal heestan dhageyso qabiilada waarna heestan qabiilada waa lagu xuluuba shacabku hanuunin jiray qabiilada ka fogaada qabiilada waa qurna rasuulka diida moqt waxdiis qabiilada waa lagu xuriyama cilad weeyo baso waaba cadaw la nicib yahay
هذا ما فهميسه صاحب كشعب كصومالي يدبوها سؤال عبد الله نوعيسي ويرانا يا والله بابينا Yeah.